maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin loo haystay inuu ka dambeeyay dilka wasiir horey uga tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan faahfaahinaya. maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Axmed Cabdullaahi Caydiid oo ahaa gacan ku dhiiglihii ka dambeeyay dilka wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya marxuum Cabaas Cabdullaahi Siraaji. xukunka maanta lagu riday ayaa ka dambeeyay kadib markii Raxfaan uu ka qaatay xukun dil ah oo horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in markii la keenay caddeymo iqraarka maxkamadda ay xukun dil ah ku riday maxkamadda sare Axmed Cabdullaahi Caydiid. bismillaah ujeedo xukun maxkamadeed maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid 29 jir ah ina Nadiifa Faarax Cabdi ku dhashay Galgaduud, markay aragtay aayadda 178aad suuratul Baqara iyo qodobka 434aad lalaaqiyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah, maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidnaa oo uu watay marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji, markii ay joojiyeen uu isku dayay in uu baxsado kadibna ay qabteen. maxkamadda markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaciyay rafcaanlaha, maxkamaddu waxa u caddaatay rafcaanle dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid in uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay. maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku dhacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay gacan ku dhiigle dembiile gacan ku dhiigle dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabaas Cabdullaahi Siraaji ayaa la dilay 3 May ee sanadkan kadib markii isaga oo wata gaari yar laba xabadood lagu dhuftay xilli uu marayay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay ka shakiyeen ciidamo ilaala u ahaa hantidhowrihii hore ee qaranka Dr. Nuur Faarax Jimcaale. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.